munaasabadan oo habeenimadii xalay ah ka dhacday howlka hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa waxa laga hadlayay sida dadka aragga naafada ka loo dhiirigelin lahaa. Waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda, gudoomiyaha wakaaladda qurbo-joogta ee Soomaaliland, mas'uuliyiin dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka, waxaana shacabka Soomaaliland ugu baaqeen in la garab istaago, nala caawiyo sidii ay horumar u gaari lahaayeen. Iyagoo ka hadlaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa, waxay noo fulisay hawlahaadi aad muhiim u ah, laakiin waxaanu doonaynaa mustaqbalka markii iskuulka ayaanu dhisano inaanu sooyo ka mid noqono gudoomiyeyaasheeda iyo gudoomiye ku-xigeenadeeda. Waa fariin farxaano dadka aragga naafada ka, dadka dhegaha naafada ka, dadka lugaha naafada ka, dhallinyaraday ka mid yihiin. Waxaan u malaynayaa urugo iyo qiiro idinkuma yaraa bulshadiinnan halka timi geesta kale. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana yidhaahdeen halkan waxaa inoogu sugan dad fara badan. Dadkaasi waxay matalayaan dadka aragga naafada ka ee ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa kooyagan halkaa ku sugan dadka dhegahaba sabayna arkayaan. Waxaanu u baahannahay in aynu dadkaasi gargaarno oo aynu garab istaagno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi iscaawiya si aan idiin caawiyo, waa inaan inagu isu gargaarnaa. Gebagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda, gudoomiyaha hay'adda wakaaladda qurbo-joogta ee Soomaaliland, iyagoo oo halkaasi dhiirigeliyay dadka aragga naafada ka, kana codsaday shacab weynaha reer Soomaaliland inay dadkaasi garab istaagaan, nala caawiyaana. Mas-uuliyiinta oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ah dhowaan qalab sida kuwa plain language-ka lagu barto aragtida dadka aragtida naafada ka waxay ka akhrisay waxay akhri lahaayeen ay ku baran lahaayeen inay dhowaan ka heli doonaan insha allahu tacaala. Waxay aad iyo aad idinku soo mahad celinaysaa xafladan ballaaran, waana wax allaariyo wixii dhiirigelina ay wakaaladdu ay diyaar u diman tahay dhammaanteed iyadoo ku xidhisan qurbo-joog insha allahu tacaala. Inaynu walaalaheen dhinac joogsano, isla markaana ay nagu tilmaamno inay leeyihiin walaalo dunida kula nool oo imtixaanka ay nolosha dusheeda ku marayaan la qaybsanaya. Walaal, marka hore ilaahay subxaanahu watacaala idinku weydiinaynaa imtixaanka nololeed ee aynu araggiina qaaday isagoo idiin awooda idinku qalbi adkaynaa in ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanka idiin mariyay inaad ka soo bixi kartaan. Ilaahay nacaska iyo doqonka ma imtixaamo, waayo wuxuu og yahay inaanu ka soo baxay. Ilaahay wuxuu imtixaamaa oo adduunyada dusheeda tusaale ka dhigaa cidda karaysa ee ka soo bixi karaysa in imtixaankaasi laga qaadi karo. Waxaan idinku hambalyeynayaa in ilaahay subxaanahu watacaala dadka idiin doortay aakhiro iyo ifna ilaahay subxaanahu watacaala idinku darajeeyo. Aakhirana samirka aad ku sabirteen in araggiina ilaahay iyo xubno kale oo jirkiina ka mid a uu qaaday in ilaahay subxaanahu watacaala idinku bedelo xisaab yaraan iyo xujo yaraan iyo inuu jannooyinkiisa ugu sarreeya idinku arsaaqo. Ku samra oo ku adkaysta inaad tihiin tusaalayaashii ilaahay subxaanahu watacaala dunida soo dhigay. Inteena hadhay waxaa saaran in xurmo iyo xoolo iyo xasaanad iyo xoolo waxaad leedahay baad ku barbar istaagto walaalka agtaada joogee u jooga in lagu tuso inaad wax wanaagsan adigu haysato oo qof adiga kula midana laga qaado. Tanka iskuulka indhoolayaasha kaas oo aan runtii odhan karayo wuxuu ka daboolayaa qaranka wax badan oo loo baahan yahay, waayo waad aragtaan ilaahay khayri xasanaad siiyo shaqooyinka ay soo bandhigeen iyo sida ay u shaqaynayaan mucjisada ah. Sidaa darteed waxaan ummadayda ka codsanayaa in loo istaago oo innagaa isku tashan karna. Waxaad ogtihiin qaranka Soomaaliland waxaanu sasaaha caruurta iyo deeqda bulshada reer Soomaaliland laga bineeyey oo la wadaa in lagu dhammaystiro jidka ugu dheer jid la sameeyo Soomaaliland ku yaal, kaasoo wadada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Kanina waa wax aan ruux uga dhigmin, waynu qaban karnaa, waynuna dhammaystiri karnaa. Waxay yidhaahdaan dad Soomaaliya ku nool ilbadal la ururiyey madax birahay dhalaan halka dollar oo 1 million oo qof ay bixiyaan 1 million oo lacagta dollarka Maraykanka ayay u dhigantaa, halka iskuulkana lagu qiimeeyey inuu yahay
سيدتهم بان فيلايا هذا نقلتناي وحيلو قيمي بقولي سيدتهم قف أو كل يوم من هالدولار أيام بحين كرا gabagabadii waxa halkaasii laga sheegay in la bilaabayo iskuul dhaqaalihii iskuulkaasi loogu dhisi lahaa indhoolayaasha ama dadka araga naafada ka xamse jaamac xuseen awowo star tv argeysa